مناسبات دان وغاهايد ميل لغو سو داوين يي نعيمة عبدو او كميدا قبدها صوماليهد دل كدب ديسا واحكو سو برتاي ايمين كان اسكو سو تاغي حيلك حلبان اهير فدرال وحاكا سو قيب جلي حلبان نو سنترو يوليبا اقو يهان صوماليهد ايا دمان وحيكو تاغيرين نعيمو ان ايها شكر سيغاس مليون حسن او كميدا اقو يهان دا صوماليهد كان سعوتي مدح توية دا صوماليا ايا اكو امانتي نعيمة dadaalkii ay u soo gashay heerka maanta ay soo gaartay iyadoo ugu baaqday xildhibaanada federaalka Soomaaliya inay garab istaagaan Naciima een waa u baahneen inay nagu soo biiraan gabdho maadaama aan olole dheer soo galnay 300 waliba inaan isku yareeyno kontan aan dhahno een markaan een ka milyoon ahaan hadii doorashada ay noqoto doorasho qof yacood ah deegaan walba ay gabadhi joogto waxaan jeclahay inaan olol u galo een mid xigta waxa waaye dagaalka gabdhaha ku wajahan waa badan yahay waxaan rabaa iyagana inay muujiyaan isjaceyl iyo isgarab istaag sababtoo ah een xilligii een aan ku doodeynay 300 waa laga soo gudbay markaan waxaan rabnaa inaan 800 aan soo dhaweeyo xildhibaan dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ka hadalka ay leedahay in gabar waxbaratay u soo noqoto in aqoonteeda ay ku garab istaagto shacabkeeda isagoo intaa raaciyay inay ku taageerayaan hablaha Soomaaliyeed in siyaasadda ay soo beegsadaan runtii waa ku faraxsanahay inay tartan nala galaan haweenkeena inay tartan nala galaan gabdhaheenna raalli waana ka nahay kursiga hadda maanta ayada kulley ay ku tartami doonto waxaan u maleynayaa inuu rag ugu fadhiyo aan gabar laga kicinayn kii gabdhahana baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo mar weliba aan jecelnahay gabdhaha kootadoodii ayadoo aan u buuxinay haddana waxaan u ansixinay in gabar kursigeeda gabar leh u tartami karta aanan rag u geli karin iyadoo beryahanba annaga ee odayaasha haddaan nahay ama dhalinyarada cuslaatay aan iraada xoogaa hoos aan soo dego dhinacna dhalinyaradii yaryar ee weerar nagu yihiin dhinacna haweenweynihii soomaaliyeed gabdhihii iyagana ay weerar ay ku wada yihiin oo kulligooda nin walba u dhahayo odayaashaana meesha qabsaday waa in laga kiciyaayo laga dhaqaajiyaa waxaan jeclaan lahaa inay wax noo hambeeyaan oo haddii dhalinyaradana dhinac naga riixdo gabdhihiina dhinac naga soo riixaan odayaasha dhexday ka baxayaan marka odayaashana in meel loo fiiriyo haddii kale waxaa naga soo dhowa hadda inaan mooshi aan keenno maxaa yeelay wasaaradda haweenka way jirtaa wasaaradda dhalinyarada way jirtaa wasaaradda odayaasha inaan ku dhawaaqnaa rabnaa gorro almiino meel aan u baxsano saan u helno akhlaaqdeedii wax ku hogaamin kartaa dadnimadeedii wax ku hogaamin kartaa laakiin kursi lagu fadhiisto waxbuma tarayo imisaa ku soo fadhiday maanta ka baaga muntaa kii loogu yeeray maanta aanan dadka ummadda ilaahay iyo abuure aanan lagu salaamayn xataa la dhaymin ee shalaysanka taagay inuu cidka agoontisanka kala dirbiyaan dabada kula jira waxba waqti yar baad fadhinaysaa waa ka tegaysaa laakiin haddaad ka tegaysid wax sharaf leh ogatad haddaad joogtid wax sharaf leh dadkaa aa u qabanaysid ku jiro qof weliba xil rabane wuu u diyaariya wadanka waa naga badan yahay xildhibaan iska dhaaf iyo wasiir maanta dhalinyarada kulli waxaad moodaa inay siyaasadda aad ugu wada danaynayaan laakiin wadankan waxa uu baahan waa technograd soo ma dad maanta aqoon gabar dhakhtarad baan u baahanahay gabar injineerad baan u baahanahay gabar waxaan u baahanahay diblomaat baan u baahanahay gabar waxaan u baahanahay sarkaalad baan u baahanahay gabar duuliya ah baan u baahanahay gabar waxaan u baahanahay sharci yaqaan dhalinyarad ah baan u baahanahay gabar waxaan u baahanahay ilaahay kuma sabadiida ee dhaqaalaha ka shaqeynaysa oo baananka fadhiya you know waa in dadka oo dhan maasi la wada noqonin siyaasi dawlad wada karaani adunida ma joogto iyo dadka ma jirto ma aynan dhammaanteena dhammaan aan siyaasadda soo wada eegno oo aan kulligeena laakiin gaab ayaa jira meesha wadankan waxa burburiyay waa jahli waa aqoon daro aqoontana maaha culumta siyaasadda waa mid dadka aad qof oo qof ma tahay lama siiyo in yar baa maartay adduunka marka ay bixinayaan ay ugu talagaleen munaasabaddan oo qabanqaabadeeda ay lahayd maama maryan caynab ayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan go'aanka ay qaadatay Naciima Cabdow cali cumar cabdalla tv ga shabeelle muqdisho